saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada milatariga dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan, waxaana socdaalka saraakiisha ay halkaasi ku tageen ujeedadiisa warbixintan inooga soo diray wariyaheenna halkaasi inooga soo warrama cabdinuur cismaan aadan. Saraakiishaani maanta soo gaartay magaalada Beledweyne ayaa waxaa hogaaminayay jeneraal Maxamed Maxamuud Koronto, taliya qaybta 72aad ee ciidamada xoogga, iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qaybta 72aad Salax Yaquub, waxayna ka warbixiyeen ulajeedka safarkooda. Wuxuuna jeneraal Koronto uu sheegay in fariisinka qaybta 72aad laga dhigayo magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. sababtoo ah meesha aad degan jihiin maanta taariikh bay leedahay, waxay taariikh u leedahay dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taariikh u leedahay, waxay u leedahay dalka Soomaaliya oo dhan, taariikh u leedahay. Ciidanka dhexdiisa xeradan magaca ay ka leedahay lama galaayo waa taariikh weyn. Marka waxaan ku faraxsanahay dhismaheedaysa maalinta in ugu daraysaan socod karaa in aan ugu daray maantana kuwiyo iyo shaqada kadaas oo arkaysaan oo ugu sida waa farxad ah. Saraakiisha meesha joogta, taliyayaashooda, cuntooyinka say isugu duuban yihiin ama xataa ay jeebkooda ka lacag u bixiyeen ay dhisayaan xerada waa wax weyn. Waxaan gaarsiin doonaa sarayaasha meesraya sariya xogga waa naftaado iyo qalab haystaan iyo dugsiyo tababarka meesha lagu qaban karo haddii aanan lahayn inaan dhismaheeda diyaarsano iyo rashideeda u gudba sariya xogga aana meesha dugsiya tababar u baahan yahay. Xeradan labada dugsiy degan yihiin tababarkooda halkaasa lagu qaban karaa. Aan u calaamadeyno sida ku bixilaayo qarashkeeda jeneree Soomiya maalmahan annaga waxaan ku mashquulsanaa soona balcad oo operation uu ka jiray, kadibna waxaa laga maarmaan noqotay in dhammaan ciidamada ay dhaqaaqaan oo la hawlgalo. Sidaas darteed ayaan inta u nimid annagoo muxuu ahaa kareyaha qaybta amarkii fulinayno isagana uu nala socdo. Waaxyo badan oo ka tirsan oo ahaa qaybtana way nala socdaan. Marka waxaan oogaa yar oo kafkan haddii aan ku daro dhaliyuhu muddo dheer ayuu wuxuu ugu celcelinayay balcad yiri bal balcad meeshaan wax ka qabo. Marna ilaa saddex jeerna isagaa ila jira. Marka anigu dhowr jeeraan waxaan taliyaha ka codsaday inaan mar un baxnoon Hiiraan. Marka maanta indhihiisu ku arkay xaggaa iyo xaggan waxay isu yihiin qaabka ciidamada iyo diyaar garowga iyo xoogaa farqiga u dhexeeyo. Waxaan leeyahay marka taliyuhu saraakiishani ayaana sheegay in imaanshaha magaalada Beledweyne ay kala hadli doonaan saraakiisha ay khuseeso, maadaama saldhigga xerada Lamagalaay uu yahay meel muhiim u ah istaraatiijiga dagaalka. Cabdinuur Cismaan Aadan, Carays, Raadiyo TV-ga Caalamiga SBC, Beledweyne.